السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا المركلة وحان ذلنا هاي عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير واحد كسر دواتان برامج كانوا قط هلا قال لي برنيك عيدة هبيني ماذا نعوى داود يا البرامج كه وحان ذي كسر مرتقاني إسلام مركز نذل وذاك دونا هسه أي قط هلا قالين برنيك عيدة كوحدة وبري نيو أوكرسن مقالة هرجيسة hadaba daawadayaal aan idinku soo dhaweeyo fanaanka ugu horeeya oo markaasi heesta uu idinku la ciidayo iyo waliba cida uu jecel yahay oo halkan ka salaami doono axmed yasiin ayaan u yeeri doona waxaan leeyahay bal mikrofoonka soo qaado stage-ka ayaan ku soo dhaweyn doona waan ku dhawaahay walaal faadumo aad baad u mahadsan tahay axmed yasiin alxamdulillaah waxa weyn isugu nimid barnaamijkii ciida halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa kooxdayda New Berry waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kala halka ka salaamayaa gudoomiyaha kooxda Xasan Ismaaciil waxaan ku leeyahay ciid mubaarak waxaan kala salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Axmed oo gudoomiyaha ku xigeenka kooxda waxaan leeyahay gudoomiyaha ciid mubaarak waxaan kala halka ka salaamayaa walaalma Hurana macallinkayga muusiga Abqaliyare waxaan ku leeyahay ciid mubaarak adigoo Faadumaan ku salaamayaa waxaan kala halka ka salaamayaa waana dhaafi karin marwadeeda waxaan warsamay ciid mubaarak maashaallah dhamaantoodba anaguna dadkaad wada salaantay oo ka hadaba salaamayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddii aad caafimaad ku soo gaadhay ciidkii oo caawa ah tolo maxaad dareemaysaa waxaan dareemayaa Faadumo farxad kulli jawigii uu caawa habeenkan u faraxsanaa baan odhan karaa in caawa ayay tahay aad iyo aad baan walaal faraxsanahay aad baad u mahadsan tahay daawadayaashaada heestii aad ugu soo talagashay anigu ma sheegin waxaan isleeyahay bal haydin soo qabtay heestan daawadayaasheeda qiimaha badan aan u qaadayaa waxaan midhaha iyo laxankaba iska leh Xasan Ismaaciil Tusawtus iyo Tilmaame oo ah gudoomiyaha kooxda muusiga waxa ku nuuxnuuxsaday macallinkayga Abqaliyare codkuna dee waayay heesta waxaa magaceeda la yiraahdaa Kalamaan marka Kalamaan maxaa lagu macneyn karaa leedahay daawadayaasha waxaan odhan karaa labadii Kalamaan noqda ayay odhanaysaa heestu ilaa in isma kaafide waa laba qof marka isticmaalo aan la isfahmin heesta ayaan u gudbi doonaa waxaan idin kala baxayaa Axmed Yasiin iyo masraxa waxaan idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan iyo daawasho wanaagsan Kalamaan noqda kabtoodu ma yeelanto ilay kala weecate labadii Kalamaan noqda kabtoodu ma yeelanto ilay kala weecate Yan kali gay tashiga kor iyo hoos u eegaya kor iyo hoos u eegaya sidan ku ka feelaha yan kali gay tashiga kor iyo hoos u eegaya kor iyo hoos u eegaya kaahiya noor ki chaayl kal gacal xiisihiisi ayaa kaligay sida naa kaligay sida ayaa kaligay sida naa kaligay sida kaahiya noor ki chaayl kal gacal xiisihiisi ayaa kaligay sida naa kaligay sida ayaa kaligay sida
وحي كاليغي سينا هايينكي كاركاركيو كابالا داريغاحي هنوقون كالنتي ذا قبا هنوقون كالنتي ذا قبا هايينكي كاركاركيو كابالا داريغاحي هنوقون كالنتي ذا قبا هنوقون كالنتي ذا قبا اسكوب بروفيشنال ستوديو ايسا سومالا Kalaman noqda kukiye bouda da kachaba lay isma kafide labadi Kalaman noqda kukiye bouda da kachaba lay isma kafide ku ka feela ayan kaligay tashiga kor iyo hoos weegaya iyo hoos weegaya sidan ku ka feela ayan kaligay tashiga kor iyo hoos weegaya iyo hoos weegaya kahiye noor ki chaail kal gaal hisisi ayan keligay sida naan keligay sida ayan keligay sida wahay keligay sida kahiye noor ki chaail kal gaal hisisi ayan keligay sida aan keligay sida ayan keligay sida wahay keligay sida hayinki karkarkiyo kabaladariga xide hanuqon kalinteeda gaba hanuqon kalinteeda gaba hayinki karkarkiyo kabaladariga xide hanuqon kalinteeda gaba hanuqon kalinteeda gaba hagaag ahmed yasiin hanqon kaalinteeda gaba anaguna waxaan rajaynaynaa inaan noqon kaalinteeda gaba oo dadkaasi kala maanka ay isfahmaan maroon waa hagaag daawadayaal qaybti ugu horeysay ayaan markaas taaganahay barnaamijka ciida markana waxaan u yeeri doonaa fanaanad aad u daayar oo iyada laftirkeedu habeenimadan caawa inay la wadaagi doonto heesteed ciida nasrafani ayaan u yeeri doonaa oo aan leeyahay markana bal ku soo dhawo barnaamijka ciida Nasir habeen wanaagsan habeen nimidaama soo dhawow caa waxa ka muuqda shacniga ciida wad maasanta saaxiib wan dhawahay bal heesta aad qaadaysa higsi baa la yiraahdaa ha heesta higsi baa la yiraahdaa ariyada waxa la abwaan daayar oo ku nool Nairobi magaciisa waxa la dhahaa Ahmed Biljum waxaana la xameeyay islaaweyn fanaan daayar oo jooga wadanka Ethiopia Jamal Onkod sorry codka macaan ee dananaya waa adiga heesta aad qaadayso maadaama haddaad magac weyn sidataan oo dadku marka ay maqlaan waa berigii hore
dad soo noolaynaya baa tiina marka waxaad leedihiin de waa nayu waa bari sida magaciina ka muuqata ee waa bariga cusub ay noqonaysaa marka een hadeen kelmadaasi u turjumno ee daawadayaasha nayu waa bari halka waxaan ka salaamayaa een kooxdeeda nayu waa bari iyo een gudoomiyahayga xasan ismaaciil ciidkan ee rabadaanta intii lagu jiray bishii barakeysnayd ee tolo maxaa kugu la yaabna waxay igu la yaabnaa wallahi ma arag wali ma arag aad baad mahadsan tahay heestaas higsi ayaanu leenahay iyo masraxa ku soo dhawow waan idin kala baxayaa waxaan leeyahay aad baad mahadsan dadka iyo masraxaba waad ruuxi doontaa insha Allah Hati yang sana
barnaamijkeenii bandhiga ciidda iyo kooxdii weliba new waberi bal fanaanka xiga ayaan doonayaa markana heestii kalama waxa laga dabaysay hees kale oo iyaduna laftirkeed oo dee lamaanaho jacayla inkasto intii horeba dee lamaanahaydo jacayla cabdinajiib germany ayaan u yeeli doonaa stageka ayaan kusoo dhoweynayaa marka hore waan dhaway habeen wanaagsan waan kulay maadaama dad caafimaad ku ciidday oo caafimaad ku aynu halkan ku wada joogno oo heestii ciiddana aynu daawadayaasha la wadaagi doono cawa jawgaa ugu wasday wallaahi horta marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay jawgayguna aad iyo aad buu degan yahay heestaydu horta marka hore erayada iyo laxankaba waxaa le jamaal maxamuud qafada muusigana waxaa tumay halkali yare heesta magaceeduna waxaa la yidhahdaa laabta igu qorano laabta igu qorano dhammaanba heestaas ayaan markana idinku soo dhoweynayaa bal waxaan idin leeyahay dee heesu ma kala dhacaan iyo weliba fanaaniintii waana laysu dambeeyaa daawasho wanaagsan. Markii aan u loodaba hurdo weladi
kusoo dhawow barnaamijka bandhigga ciidda heestan aad daawadayaasha la wadaagayso waxa weeyaan sidaan rabo iyo haw soo ma ha sidaan rabo iyo haw heestan la yiraahdo muusiga waxa tumashii macnaheedu jacaylka ha ka bixi soo ma xaydaabkiisa aad dad mahadsan tahay ereyadeeda iyo laxankeeda ereyada waxa iska la guray dool laxankana dalab siciid dheer muusiga ma sha Allah dalab siciid dheer aad baan halka uga salaamayaa buuanka weyn haye okay in muusigana waxa iska la shabcaan isku aad baad u mahadsantahay codka macaanina waaniga waa nalka aad iyo aad baad u mahadsantahay markana waxaan leeyahay daawadayaasha la socda barnaamijka ciidda ku soo dhawaada heesta Rugio, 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 r
walaalay yortaa orntaa in heestan waxaa le oo faniga qaaliya muuna inaan la yiraahdo oo aan iyadana caawa in halkan aad iyo aad ku salaamiyo erayada waxaa le abwaan cali heelo in muusika aad ku macaan iyo laxankaba ilaahay ay daayey wuxuu dhinacaynaan aniguna marna ilaawin positionka kooxda oo aan caawisna in aad iyo aad halkan ku salaamiyo. aad baad mahadsan tahay. Hadalka dheeraymayna waqtiga ayaa ina haya, laakiin batalaale waxyaabo badan baan weydiin lahayn, dib baynu ka dhigan doonaa. Heestaas ayaan ku soo dhoweynaya, waxaan idin leeyahay markana daawasho wanaagsan. Mahuran kanolo shio mehiga
hayaankii dumarkay muunay mabsuuday mawlahay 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 isku keen simo muunay waxaa tahay mar walaygu deeqo marmi karaye maan hayga deeran deeran muuna hayga deeran sawadayaal markana waxaan u yeeri doonaa fanaanada ismahan istareex oo aan leeyahay bal masraxa iyo stage ka ku soo dhawow ismahan walaal fadmo ku soo dhawow walaal barnaamijka aad baan u dhawow waxaan leeyahay dhamaan idin wanaagsan waxaan khalaqnaad uga salaamay kooxdeeda niyo waa beri waxaan kaloon bartan ka salaamay gudoomiyahayga tusaa u tulmaamay musicianka qaaliga ah maxamuud ibraahin cabdullaahi abqaaliyare waxaan kaloon bartan ka salaamay gudoomiyaha xigeenka adigoo faaduriyaad yar yar tiifinaad baan salaamay oo salaam inaan anaguna wan ka qaaday de ciidkii xog badan soo ciidiba loo oran karaa ismi kulli asmaadaga darmaan malayna adduun mahadsan tahay heesta heestan aan qaaday waxaa lahaa dareen ereyada waxa iskale walaalka iyo abwaan caqaayada laxanka waxa iskale guri barwaaqo muusiga xag walba wuxiin waxa iskale abqaaliyare aad baad umahadsantay codka macaana waxaa ku luuqayn doonta miskiintada ismahan heestaas ayaan idiin dhaafi doonaa markana waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan
نغنو هستي اسمهان يو وليب مسرحي او اسلاماركي بامركي اسمهان سو استاكتي او سيكالي سو بدلي اتاسو كدافا يا وقتي قوين هياوغي وحانو ياردونا ليبان حرقو ايان مركان الله هاي والهستة بعيدك ليبان ليبان هبين وعن هبين وعن ونكسن هاي عيد مبارك مع العيد واحد كو واحد كو جسر أول إياه استيج كه لما نحرقه ساعة بدن بكاد بس نقرأه لما نحرقه كل كويدين ما يجوا حسلا ترى محرن دون تاع لما حرقه ده صحيح كاسر هذا بالحرقه ده ده كانوا دين دونا شينجي يا حسنا تقول تشري تركي سورك يا حمار أيد كهري أيد بيدك هاي أصحاب هذا كوبحي ما أقول حي به لمان دنيرتي ده حافظها أيوم بطيلة طبقاتي لكن اسم الله سيدنا الله لو حرقه ده وحرقه ده ليبان كان حرقه وراعية أنت هيك ده يو ما شاء الله بالهستة أصحاب هذه تاجريش اللي وده قسمك ما شاء الله إلهي بما تسكله أستا نعوضة نم على ده وح أريد أسكله إن أبوان آدي أدوكو قالية على سندرة إن لحن كانوا واحد يسكله إن نكير وادي في آخر معاني اتكلم معها وتساوي توسية أو تلمامة كوحدنا ما شاء الله وحوية نيو بري موسيقى هستا وحا كفري رستي أو كل ري معاني كآد يا آد كأقيمة بدن له وان آد ياد عاو حالكن وين أغم حد دقيو اتكلم معها وابقى ليره سيقى موسيقى نيسكله ما شاء الله أدود مهد سنتهاي هستاس يو ليبان حرقو سوما ايان اوكلا دافا اياه يو استيجك عافي ما دي متي لغو نبت قليو نمعو النقو لما هورا نمعو نمعدي يدونكاي نسيبيو عافي ما دي متي لغو نبت قليو نمعو النقو لما هورا نفتاكا راليو جلكا كونا حي نتاقضا عشقيو دوي نبرضا كالقعل نفتاكا راليو جلكا كونا حي نتاقضا عشقيو دوي نبرضا كالقعل نفتاكا راليو جلكا كونا حي نتاقضا عشقيو دوي نبرضا كالقعل نفتاكا راليو جلكا كونا حي نتاقضا عشقيو دوي نبرضا كالقعل نمعوي هوي نمعوي تاد نوشا هيا دونكا جايل كان عيب كيو نلي تيا نعب كدو نلي تيا نعب كدو نمعوي هوي نمعوي تاد نوشا هيا دونكا شايل كان عيب كيو نلي تيا نعب كدو نلي تيا نعب كدو We'll be right back.
هوي نمعدي يا دونكاي نروري الراحة باداني يدو تيدوني سي قلبي قوكو نقاذي نقو نمعوي نمعدي يا دونكاي نروري الراحة باداني يدو تيدوني سي قلبي قوكو نقاذي نقو ولي كان نوريو عدون بانكو نستيد نفق على فكيغا ايو اهو تانكو بنجحي ولي كان نوريو عدون بانكو نستيد نفق على فكيغا ايو اهو تانكو بنجحي ولي كان نوريو عدون بانكو نستيد نفق على فكيغا ايو اهو تانكو بنجحي ولي كان نوريو عدون بانكو نستيد نفق على فكيغا ايو اهو تانكو بنجحي نمعوي هوي نمعوي تاد نوشا هيا دونكا شعيل كان عيبكا ايو نلي تيا نعبكا دو مي تيا نعبكا دو نمعوي هوي نمعوي تاد نوشا هيا دونكا شعيل كان عيبكا ايو نلي تيا نعبكا دو نلي تيا نعبك الدور داو ديالو وحين مرنا قيمه قدن بيي برامج كاعيدة وحنو يردونا مكتم ده فنانين تحمل اليارة ده ساعيدة للوداقية وضيستار وضيستار ايام تسعودون دونا wandow hay walaalo wandow hay walaalo hoobaad yaa dad mahadsan tahay heesta habeenimadan caawa walaal heesta waxa la raaqiso waxa iskale abwaan cala abdirahmaan cala sandeere laxanka waxa iskale abdiftah burcaawi muusigana xatuma macalin kaab qaleer codkuna waa heesta ariyada waxa ka saxsan waxa dad dhinaca muusiga laga gaadhay dhinaca muusiga laga gaadhay aad dad mahadsan tahay heestaas ayaa markana ilaahay daawadaa daawo shoo بل هدى وقف سوان كاقن عين بل هدى
ndoye faal maraya adoo mahadsan tahay ee barnaamijku kulay gabagabadii ay ku sii dhawyeen oo noogay ee ciidkii ayaa habeen nimadan aynu mareyna ee caawisbada faraxsan tahay ah oo soo yidiiday ay ee heestan adinu sido heestan qaadiya wax la raadada deeqa ereyada ana iska leh adiga ha lahanka waxa leh qarfaada muusiga waxa leh macnaheeda qaaliga marna saaxiibkay ah abqaaliyare waxaan leeyahay ciid wanaagsan di erayada aad samaysay maadaama erayadii aad adigu aad samaysay waxaan isleen markii hore baldina muusiga ku qaatay sax bal iya waxa oranaysa dulqaad badan ay deeqay deema wacan ay deeqay daruusta cashaq deeqay iigu dadaalo deeqay damiirkaaga si deeqay marka waxaad ka gudbay geelisa hoodo iyadoo hees halkan la yaab leh sax noogu soo bandhig صح هلا المركه حوشي دبل سوي عزما ااد يا بدو ما حسنت هاي هسس ايان دي كو سولو وليا يو الفنان محمد تيمو جعل كي داران طول قادن كقادو mur patman tod ka tor tay de ka mur patman tod ka tor tay de ka chaail ki dara tul qadan ka qado mur patman tod ka tor tay de ka mur patman tod ka tortay de qay tayah so iftimiyo darurti hilada doko agarmiyo dablamodie soo iftiimiyo darurti hilada doko agarmiyo dablamodie tuqad badan ay deeqay ما عاني تيقا داروس تعشق تيقا تيقو تذالو تيقا دمير كاقا اسي تيقا تيقو تذالو تيقا دمير كاقا اسي تيقا
دلخات بدن ای تقای دیما وحن ای تقای دروست عشق تقای ایگو تدالو تقای دمیر کاغ ایسی تقای ایگو تدالو تقای دمیر کاغ ایسی تقای halkii jacaylkaana aan dareen aan ka qaado dunida manteedka egtay deeqay dunida manteedka egtay deeqay halkii jacaylkaana aan dareen aan ka qaado dunida manteedka Ektay deqa, dunita mantidka Ektay deqa Qurrah, soti laadiyo Duhur iya habinki Tulqat kaga wa'amba Kuil toksada Kuil toksada Kuil toksada Kuil toksada Qurrah Soti laadiyo Duhur iya habinki Tulqad kaga wa'amba Kuil toksada Kuil toksada Kuil toksada Tulqad badan ay teqay, dayma wacan ay teqay Darusta ashaq teqay, igu tadalo teqay Damir kaga isi teqay, igu tadalo teqay Damir kaga isi teqay Tulqad badan ay teqay, dayma wacan ay teqay Darusta ashaq teqay, igu tadalo teqay Damir kaga isi teqay, igu tadalo teqay Damir kaga isi teqay markana hadaynu heestaasi daawadayaalintaasi kaga soo laabano markana waxa aan soo dhaweyn doonaa Cabdullaahi America Cabdullaahi ween wanaagsan soo dhawow ciid mubaarak ciid caafin oo la dhawey heesta habeenimadan caawa aad la wadaagayso dadweynaha heesta waxa la raadaa sahra waxa sameeyay abwaankayga qaaliga Cali Sadeere dhaxankana waa isaga muusiguna waa macalinkayga Abqaal qaybihii ugu dambeeyay ayeen taaganahay ciid wanaagsan baan ku lahay heestasan idin kala tagaya iyo Cabdullaahi Sinaba salamin, salamin seven kano.
yogin sida isku baranayba inaanan hablaha sinaba salaamin salaamin saban kano hadana saqda dhexe hurdada riyada igu soo marto halkaasan babkiyo wadnaha dhabtayda ku seexiyo kuwaayo salaada hore kuwaayo salaada hore haddana saqda dhexe hurdada riyada igu soo marto halkaasan babkiyo wadnaha dhabtayda ku seexiyo kuwaayo salaada hore kuwaayo salaada hore haddaba inaan ka samro kusaba nafta meel kaliyo inaa saldhigito kusugo kusugo soo kala cadde kusugo soo kala cadde haddaba inaan ka samro kusaba nafta meel kaliyo inaa saldhigito kusugo kusugo soo kala cadde kusugo soo kala cadde Soo kala cadde
waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka bandhigga ciidda oo goorahan ba kala socoteen xarunta TV-ga Arial ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka kooxda idin la wadaagaysa habeenimadan caawa heesaha ciidda waa kooxda Waaberi Nayu ee ka dhisan magaalada Hargeysa, oo aanu aad iyo aad ugu mahadcelinayno sida wanaagsan ee barnaamijka uga soo qayb qaateen habeenimadan caawa. Barnaamijka qurxinta iyo qaabeynta dhinaca muuqaalada waa injineer Barkhad Cas iyo waliba farsamada. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ka maqnayn Xamse Xaaji, oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno oo barnaamijka habeenimadan qayb la xalle ka qaatay. Cabdi Samad Ashqaraar ayaan barnaamijka sidoo kale ugu mahadcelinaynaa oo qayb nagala aha. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay idinlana socodsiisa anigoo ah Faadumo Riyaad. Intaynu isugu iman doono dhankayga barnaamijka xiga waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ciid mubaarak.